a aada u xoogan ayaa ka taagan magaalada muqdisho ee xarunta dalka soomaaliya gaar ahaan eerfoortka caalamiga ee aadan cabdilah cusmaan kadib markii dowladda soomaaliya ay ku dhawaaqday inay samaysay hay-ad cusub oo lacag dheeraada ka qaadan doonta muwaadiniinta u kala safraya gudaha wadanka soomaaliya arintan ayaa timid kadib markii inta badan hay-adaha dhinaca goynta taga ee loo yaqaano wakiilada tigdhada ama travel agencieska ay gabi ahaamba kasoo horjeysteen waxa ay ugu yeerheen xatooyadii ugu ballaadneed ee abide dadk somali lagula kacoy musuqmaasuqi iyo sidoo kale bixinta sirta dadka isu kala gooshaya guda mar ore d kuso dhadbaramijk warwarannukaeegi doonno alaasd xoogan oo ka taagn maalmihi ugu dambeeyemagalaa muqdishoxrun daka somali iyadoo dalka soomaaliya a ka jirto qalalaasihii weynaa ee aynu ogeyna dhinaca dsiyad kadib markii dowladda ethiopia ay doontay in ay qaadato qayb kamid a dalkeena horeeyo haddana waxaa soconaya dadaalo xoogan oo dowlada soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne xasan sheikh maxamuud uu ku kala qaybinayo kala dhantaalista wadajirka ummadda soomaaliyeed taas waxaa sii dheer tabashooyin waaweyn oo baryihii ugu dameeye o dhan ka taagnaa wax loogu yeeray masuq maasuqii ugu balaadnaa ee dalka ka dhaca taasoo lagasoo bilaabo qaadka ama jaadka oo lagu ibafuray barbilowgii xukunka madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo kooxdiisa markay talada kusoo laabteen bana ay qoondeeyeen in qaadka kenya la furo dabadeedna laga qaato calaakeilo sadex doolar oo lacag taasoo ka dhaaratay in o oo un oo doar oo joogta maalin walba madaxtooyada la geeyo ayna qaybsadaan xubno kadrin a oo loogu tilmaamay iniyagu yihiin mulkiilayaasadowlada xasan sheh maxamd o ugu horey madaxweynuu ku jiro gudoomiyah barlamank iyo xubno kale oo yaa wa loo gogooyey ayaa adana wxaa sii socotay in hanaano la joojiygoor sii horskadimarki talada wadanka laga wareejiyey madaxwene xaan sheh maxamud waagaas waajiray go-aan lasoo saaray oo kusaabsanaan gabi ahaan baaan la kala iibi karin dhulka danta guud lakala wareeji karin islamarkaana aan lakala dilaali karin taas ayaana dib ufakatay iyado haatan madaxweynaha ay safafugu jiraan tobanaan qof oo wata saxiixyo iyo suulal madaxweynuhu goorsii horeysay u balan qaaday ka hor intuusan doorashada ku guuleysan inuu sii doono kuwo kalena waxaa la sheegay in danta dhulka loo yaqaano qaran lagu wareejiyey balse faryihii ugu dambeeya o dhan waxaa la sheegay in sidoo kale a madaxweynaha soomaaliya iyo kooxdiisu isku dhinac wadeen laba aragti oo ah mid musqmaasuq bhantiyeed iyo tan markaas dadweynaha oo loogu daraanayo dhina maciisaaiyo dhaaalaa wadanka hoosudhacay lhd iyo ta labaad oo ah isku diyaarin xukun daba dheeraad taasoo madaxwene xasan sheih maxamuud yodaala taliya a u timaam hadi a daaale xooga la ururaga amidoo aleaaan wadanalaga amwao oo manhedu uyaay in shirkad kasta oo wakujirtlgu yeeso meel kasto manfac yar ka yimaadaa ay wakiilo u jooga maaxnisiala

of ama waqtiyada uu ugu jiricsan yahay ooatay qofkaidantiisa loo fududeyo mr inuumragaa me rabaag meytoebi ahaanbashruucda caalamiga sida hayady siday socdaaa sidauwmrdalalka ee socdaalka raydka loo yaqaano idilkoodba goor sii horeysay ka tadireen in qofka xogtiisua ay sugantahay iamraanloo fududeysocdakisaa habayatila joojin

xisaabtami doono diyaaradda qaar kamid a hay-adaha oo aynu xirhiir la samaynay ayaa noo xaqiijiyey inay aad uga walaaceen laba arimood oo ay ku tilmaameen dhulmi iyo weliba waxay ugu yeedheen cadowtinimo weyn oo ay muujisay xukuumadda ta koobaad ayay sheegeen in ay tahay in sistemkan cusub marka u horeysaba qofka muwaadinka ahi xogtiisa o dhan la gelinayo basaboorkiisa dhalashadiisa meeshuu ka yimid meeshuu ku dhashay iyo meshuu ka socdo taasoo gebi ahaanba la gelinayo dayto aan la garanaynin cidda gacanta ku haysa iyo xog ay ciiduna ogeyn taasoo la aaminsan yahay in hay-adda nisa iyo agaasimaheedu uu ka dameeyo sidoo kalena arintaasi uu korjoogteenayo xafiiska madaxweynaha oo isagu ah kan ugu dameeye lacagta ugu yaraan toddoba dollar ay u dhici doonto

ama lala socdo daaaisa socdaal taasoo gebi ahaamba kamida qaabka ay inta badan u shaqeeyaan xukumada macangeginta o dalak emqrai an taasoo lala socdo qof kastoo dn gelakbax magaaada waadadk la bartmsahaeerto waa dadka wadanka dhexdiisa wareegaya eemaha xataa diyaarada aag ag m bb dowladaha ayaa shuruucda u sameeyey goor sii horreysay diyaarada qadarwetiartrks iyo walibalyduy dhamaantood gabi ahaanba hanaankan lagulama dhicin loomana jeedin olama tegi karo sababtoo ah waxay u hogansamayaan shuruucda socdaalka rayidka ee caalamka taasoo baraxla ooa lama fargeliyan lamataabtyo ama asaaan olka a noqoto qof musaaiisocdowqo musaaiosocoaduyaa mid wadanka gudhiiskalagosidadinla fargeliyoqomarka uaa xaqogulm وقديه الصقرة ومهدوين يلا يا بات كي معجسوين كسنة كلبات الله تاني أفريقيا قوته إن قف كي متجروي لدونا يقل أجاده صابته ومقدشة ويب يوحى وصعده يكجروي هذا يصابته مركز مقدشة الله وحيريه لعج دراده نالجقاضي

أي ولي هجمة كحطط تاني وأرمها دعوين كواوين يفول حمين كأنه عدو للدماد يدرك الصومالية يا دي وعمت كلا أم وشنا سائن أي سوجرتو إن أنا وحبوب الرهيب إن دستور الصومالية أي قي حية إن حقت خاص كأه موادمك إلا ما تعرف تانت هاي صدق <applause> كنا دستور كأي وحوق قي حية إن هيدا الصعداء الكرقيد كصوماليات أي ضوي حقل يا إني ما مشو

qaadayo amase in dhibaato kale loo geysanayo hadday feli weydo wuxuu ku tilmaamay in dowladnimada noocan ay maanta muqdisho ka jirta uusan weligiy aliha arag ninkan oo ka mid a dadkii muqdisho aan meel laba oga bixin afartan iyo lixdii sannadood ee ugu dameeyey waxaa uu yiri

ayana dadka ku qaadatay marradam iabalaan arima dadkoo dhan amashacabka badankiisa way diideen in ay bixiyaan lacagtan ndulosido larintan oo kale waxaay keenysaa in walaaca dhinaca markaas xuquuqda wadanka lagu tumanayo tacdiyadawyn la geysanayo msuqmsu inmaraiida ramdkasoocsboodayowlibaarimahan ugubka ah ee dowlad soomaliyeed oo doonsalacagbad

أديك <applause> فلان <applause>